life baa saas ugu jirna sumaha haddayna maqlaan hay helaan in soo qoro mana maqashaan haddii cid inama qayso ma aragtay life noo soo qora haddaana maqlaysiin haa noo soo qora hahahahay mana maqlaysaan eglan markii waxaan kusoo soconay hotelka ayaanu kusoo soconay arnay la sugnaa maxay tahay inaan dadka soo galeena hotelkan kusoo soconay mana maqlaysaan horta sugsugeenaan cidla ku daalinay aynu hotel leyna maqlayna waa ani maqalnaa axmed saadiq wara wax nool weeye axmed saadiq wax nool baa tahay ish xasan cumar maxaa kulli wallaahi billaahi tallaahi wax nool ka wara haya asxaabta horta bal in yar isug aan horta bal waa iyo ord in yar maya waxaan eegayaa in cid badan ay soo gashee sifiican baad noo maqlaysay samaha ciyaar maxay tiwa ma jiray subal warba adigii ummadii sugukiin laaban anigi ummadda warba isugu kaylaba samaha bal sug xaggeen cararay nabal meel baad inagu taabatay meel baa inagu taabtay waxay wax wareegiya de sagale meel baa nagu taabtay inaan noqoni hadda bal keen keen bad baynu isku galay baddi adduunka maaha wani ay nooga sare haddaba iminka asxaab badan baa soo gashay runtii eglanay markii dhaweedeenu soo soconay lifeku ka go-ay oo aynu kusoo soconay xaggan lifeku go-ay runtii inaguna ka meynana hadalo meel jaamin dhex marayna waa xilliga haragaysa ugu jaamka badanta inta 5 ilaa 7 inta udhaxaysa sida kiinio kale waayo xiliyadaa shaqooyinka laga soo rawaxaa ardayda iskuullada kasoo rawaxaa jaamacadaha laga soo baxaa suuqa wixii adeeg soo doonanaya waa xilliga hurdada inta laga soo kaco dadku ay suuqa soo galaan marka bal caawa adaan ku wareysanayaa maadaama magaalada marti iigu tahay marti kuma jiido waa magaaladaadii laakiin maadaama de iminka xagga aad naga degan tahay nairobi oo hadda aad halkan hargeysa timid de kolley marti unbaad ii tahay moogta anaad magan ii tahay marka marka xagga imaadana adaan magan ku aho safiirkaygiya waa run bal weeyahay hadda safiirkaygii baa la jooga hata xilkana inagunba isku magacaawnay moogta madaxweyne inooma magacaabina marka eglana intiaad dhex joogtay magaalada hargeyso horta shalay iyo maantaad joogtay waa run maantana meelo badan waan kusoo wareejiyay ilaa buuraan kusoo dul saaray adduunyo dhan baa fiyuugii magaalada halkaasan kaasoo tusay bal intii aad maqnayd ka maqnayd hargeysa wixii magaaladaas leeda waxaasaa kusoo kordhay markaadsa usoo degtay wixii ugu horreeyay indhahaagu qabteen inay hore u qaban ayaan jecel inaad halkan garanaysaa nala wadaagto waxaan ku idhi indhahaygu horta wixii indhahaygu u qabtay markaan diyaarada kasoo degday adigayba ahayd sagale ana xagga safiir soo kugumaan ahayn aad iyo aad safiirkaygiibaa waxaan ku idhi markaasaa diyaarada uga soo degay safiirkayga saa ii hortaagan baan arkay horta bal dadka arma wax muhiima inoo sheegayaan waxaan meeshan joogtaan meeshan joogna dee waa hargeysa une telefonada ka dhaafa dhe gdheheni sug naya he naya telefonada naga dhaafa dhe sug dadka waxaan eegaynaa maqtay dad baa muhiima oo maxaytay asxaabtayda reer hargeysa horta sagaley aad bay u mahadsan yihiin asxaabta halkan nagula jirta aynu halkan ku arkayno halkay naga daawanaya telefonka dabanagoo ciyaalo xaafada oobal iska qabo telefonka sarta de magaalada cid igama taqaan hal telefon ima soo garaaco agaas
welcome hargeysa walaashay horta eglan welcome tan iyo dadkan wax soo qorqoray intaad warkooda ka baxdo alla hoognay dadka iida su-aashan ku weydiiyey baan doonayaa inaad iga jawaabto waxaan magaalada ku arkay horta magaalada de waxaan isla asxaabta la wada sugay laakiin dib malehe horta magaalada waxaan ku arkay markaasaa uga soo degay oo aan saad madaarka uga soo degay horta sagal tag waxaa qosolku dee naa maxaad aragtay dee wax khalda bay soo qoreen yaa walaal de naga dhaafo walaal de waxay khaldanaad soo qoreysiin baan kur gabadhi way suuxday horta aniga dadka facebook friends ba nahay soo ma ogid dadka facebook ismana cayno haddi way maxaad ka eegaysaa adugu makeupka waa iska badisay maahalaydharka anaga maaha midda kale makeupkan aad leeda waa iska badisay haddaan foolfool xunhayn waxaad odhanaysa waa fool xuntihiin haddii makeupka lask makeupba ma marsaniin adu makeup adi imika marsan tahay aniga hadda way soo foodhaqtay waa fresh maarta bulwaakaas ha ka cararo kama cararayo aad ba idin salaamaynaa kolleyde maxaan idhahdaa waasu-aasha makaaga jawaabin miyaa ma adigu oo miyaad ka jawaabaysaa soo wax kuuma dhinno qof dhiman ma tihiin su-aashii waxay tahay markaan magaalada horta hargeysa saa imi sagal baa horta wixii u horreeyaan arko indhahaa saaray sagal bay noqotay waan gartay diyaaradda hoosteeda ayaan maxay haytay aan ku arkay horta wuxuu yiri aan arkay adigu ahaa oon ku faraxsanay mataantaydii sida sharafta leh aad iigu soo dhaweysay magaalada hargeysa dadkuna waxay bidhahdeen dee tusaale ahaanba u qaata haye magaaladii waxaan ku arkay horta ololihii doorashadii dadkuba dhakaday kaa marayaan haye saddex xisbi qaran baa saa u kala haadaya haye waxaa igaga daran maanta sheekada igu yaabka badan taqaanaa waxay ahayd ololihii maalintii wadani waa maalmihii u dambeeyey soo maaha sagaley markaas dadku waxay ku aamin garanay taqaanaa waagaa baryaya waa wadani si waagii kuu baryayba wuxuu noqday wadani waagii heestii waagaa baryay waa wadani baa horta kusoo miirsaday waxaa kaaga sadan haddana meel kalaan tegay markaan meel kale tegay meel baa laynaga casuumay meel baan tagnay hilib geliya waxbaan soo cunay waxaan ugu tegay mataqaanaa kulligeen wadani baan nahay kulmiyeenna naadehaaye maxay tibil ka qabo haye kulligeen waa wada wadani haye dadka dhinacaas markaa tagtidna waa wada wadani waa wada kulmiye kulligan kulmiye aynu nahay maxay horta doorashada in yar baa ka hadhay innaga kii la doortaba waxaan ugu duceynaynaa inuu mid khayr qabo noqdo teda labaadna kii la doortaba annaga iyo sagal haddaan iska hadalno aan iska u dhexayno xafladooda maynu ka qayb galnay oo saxafiyiinti aanu nahay annaga mid walba waynoo sameeyeen xisbiyadu kii la doortaaba waa xisbiga iyaga haye ma garatay balaga yara qabo gacanta idaashay bulwaaye hadda balkeyn marka waxyaabaa lagu arkay magaalo qurux badan oo saa usoo haadaysaa iyo dadkii oo saa usoo haadaya iyo adduunye saa isu jecel baan kusoo arkay haye dibaka wahagaag eer asxaabta horta aad baan idin salaamayna hadda anaga waa iska kaayo ogtihiinoo haddaan isallo maxaan idhaha waa waduwa qof aan isbarano iskaftan barano isasheeke barano isbarnaamij barano kulley waxaan jecelnahay markaan sello inaan de idin maaweelino aanu idin xog wareysano idinka laftirkiina aan idin wareysano aynu si fiican isku warwareysano kulley eglan waa runtaado iminka britola u cid waa maalintiisa ugu dambeysay waxaa ku xigi doona kulmiyo oo isna maalintiisa ugu dambeysa soo barnaambixi doona wadaniba isna ugu dambeyn doona laba cishaa la nasan doona haddii alla yidhaahdo sida lagu wado 13-ka bishana waa loo dareeri doonaa doorashadii 1624 goobood ayaa laga codayn doonaa 12 degmo doorasho iyo 6 gobol saddexda musharaxee tartamaya kolley dhowaanna sidaan filayo dhammaan internetada maya internetada maadaama social mediahu aada u batay oo ay aada u bateen dhibaatooyinka dadka soo food saaraysa iyo dadka qof walibana tiijo beena iska soo qoray taasina ay khalkhal ku keeni karto nabadgelyada waxaa laga yaabaa internet tiijada lagu dhawaaqayo dhammaan baynu hawada ka maqnaandado marka aniga laftarkaygu wallaahi waa sida saxda ah aniga laftarkaygu aan ku talin lahaaba gebiga xataa anu maalinta doorashada ha loogaba saarin odhan lahaa awooda laakiin dadkiibaa dee loo tabinayaa ma garanaysaa dadkiibaa loo talinayaa
dadkiiba loo gudbinayaa doorashada dadkan inaad irnaadee qasbayaabi alla sorry qof qaaliyo weeyaan aad baan u salaamina marka eglanay horta hawluhu waa sidaas inta kraankeenana waan gudbin doonaa kolley cid kasta ha xiiqdo muhiimaddu waa in nabadgelyada la ilaaliyo qaranimada Soomaalilan la ilaaliyo ka guud la ilaaliyo waxaasoo ka maaragtay waxaansoo kana ma garanaysaa waa wax iska caadiyo dee dadku way kala raaci karaan xisbiya moogtahay waxaa laga yaabaa labadeenna imika hadaanse soo sharaxnay eglanay oo meel iska soo sharaxna soo istaagna ma sharax badhna aday ku soo raaciyeen badhna aanay soo raaciyeen inagoo labadeennaba saaxiibaayo ma garanaysaayee qofku dee wuxuu leeyahay doox marka qofku doox buu leeyahay waxaa laga yaabaa inaan aniga ay taageerin baa adiga ku taagartay inaan adiga ku taagarin baa aniga ay taagarta marka waa saasuun dadku waxba isma necba musharixiintu waa saaxiibo laakiin dadkun baa siyaasaddu yaro kala kaxaysay marka iyagana waxa keliya de guud ama generali u ah waxa weeyaan waa qarannimada iyo calankaasa mideeya laakiin calamadan kale waa de calamo ma garanaysa iska xisbi weeyaan marka way dhamaanayaan iyagu laakiin calanka guud ee Soomaaliland kaasi ma dhamaanayo sagalay waa saa u sheegtay horta annagu waxaanu u nimidayba wax weeye doorashada maxay haytooy waxaanu u nimiday doorashada dhawaan dhacaysa xilliyadii u dambeeyay kampaynka lagu jiro shaqaanu u nimi shaqadaadii aad sii haysay anaguna dee saasaan anigii agaasimuhu u nimiday oo shaqadaasaan u nimi marka innaga ta doorashada horta saddex xisbi waa u simanahay ku khayr qaba ilaahay hayno siiyo nabadgelyana ha inoogu dhacdo taasi waa taas intii aan kala maqnayn maxaa kugu soo kordhay oo aad maxaytay intii abal ii sheeg intaan kala maqnayn intii aan kala maqnayn ilaa safiirkayga waa arigii xagga safiirka adaa xagga safiiriga mugta xilal kale inaga isugu ridno intii aan kala maqnayn anaa inaga isugu ridno waxba iguma soo kordhina waxba iga sii dhacay miisaan baa iga sii dhacay eglana intan kala maqnay waayo subixii waxaan kacaa seven in the morning ama six in the morning baan kacaa sevenna suuqan joogaa hawl qaran baan ku jiraa dalkii dadka loo shaqaynaya maxaan idhaahdaa hawlaha saashabeenkii de waayo dalkii dadka markaa shaqaynaya dhiig baaba kugu duulaya eglanay waxaas maalin kasta waxaan ku yidhi labaatan mikrofoono wadaniya dhegta layga qabtaa labaatan mikrofoono u cida kuwa kale oo kulmiya markaasaa waxaan ku yidhi gebigaagbaa duwaqaysa xataa heesahaas iyo buuqa iyo qeyladaasu keliya miisaanka ka ridaya moogtay gabadhan dabeetana waxaan ku yidhi iminka waxaanle waxaa maxayta wixii iga dhacay mi waxba ima kordhin dewaayo laakiin aftar doorashada wasraacina samaha aftar doorashada insha allah markaasuu wax kas miisaanka dhacayo dhan soo noqonaya horta gabadhan aan idiin sheegay horta gabadhan iyada waxay iga timi gabadh caadiyaho waxaan ku yidhi xaalkeeda okeyyahay doorashadii waxaan uyi gabadhiiba oo 7 mikrofoon ku xidhan yihiin halkaa waxaa kaga xidhan 15 wadaniya halkaa 15 kulmiya halkan u cid halkan dad kale halkan qaar kaloo mucaarada gabadha iima noole kenya hadda u soo wadaa may asxaabta horta aad baan idiin salaamaynaa wixii iska kaftana waa iska kaftan laakiin marka arrimaha xaqiiqda loo yimaado inaad arweyna waalayaan walaal telefoonada maa naga deysa intaan lifeka ku jirno bliis xoogaaga yerbal aad baan idiin salaamina walaal dhammaantiinba maya commenti akhriya mayne ha wadaan hawlahooda maasha allah maasha allah asal baan ku yidhi baby dayi akhri baan ku yidhi naa baby dayi akhri maxaan ku akhriyaa baby diba beerka lagaga istaagay waxa baby dani waxaa la soo qorqoray anigu waxa waan ku caarooday baby caawo roob bal idin kala dhankiina waxaad haysaan xamdi xaaji october ifiyo akhriba calool xumo weyn baan ku haynaa adigana soo mataantaydi kama dhumina soo ma daweyn waayin hayaay may xamday xadhig baa ta xadhig imikaba hadday uhuru kenyata dambe kasoo degto maba kasoo degi karta xabdi xaaji october kenya kamaba soo degi kartaba xadhig wey xadhig soomaha xamdiwaakusaaaan ad imikaysa soo xaadirin imika haddaanasa soo xaadirin xadhig baata wixii ka dambeeya
walaalo waad salaaman tihiin. Aad iyo aad baan idin jecelahay, wixii kaftana iyo wixii deeska qosola kulleyd waa gurigaan iska dhex joogna anaga laftarkaygu. Marmarka qaar inaan meelahaan iska dhex nafisno waa loo baahayo, aan idinkaydu ku nafisno. Oo mikrofoonkii marka lagu dhibo waxaa lagu odhanaya in yaro xadidan hadal, bal hadal lagu qiyaasay ka waran, oo lagu yidhi 3 minute yuu ka badnaan, oo lagu yidhi 10 daqiiqo yuu ka badnaan, oo lagu yidhi 30 daqiiqo yuu ka badnaan. Halkan waa maxay sagal wanaan istoomiya kowde, laakiin maxay tiri xamdahaddaisa socdaaba tiri waagaag markaa waan ku cafii karnaa. Dhammaantiin baad baan idin salaamaynaa. Yes, yes, aad iyo aad walaal, aad baan idin salaamina, aad baan idin jecelahay, aad baad noogu weyn tihiin, aad baad qaali noogu tihiin. Bal eglanay commentyada kala akhri daa anigu walaalay maanta oo dhan baa oo daadi baa igu soo baxayso indhaha midka ma arkaya commentyada sanaan oo akhriya adigu bal waayo dadka usii hadalana oo akhriya bal waayo dadkan usii hadla oo akhriya wixii natiijada. Horta asxaabtayda meel kasta ee adduunka jooga waan salaamayaa mataantaydiba ilaahay mar kale na kulmiyey oon magaalada Hargeysa aan ugu imiday sannado dhan bay igu lahayd naa soo bax horta se isoo digo ay keentay gabadhani. Gabadhani waa isoo taagtay Hargeysa, Hargeysana waan ku soo wareegnay, adduunyo dhan baa saa usoo kala kicinay. Waxaan leeyahay maxay hayto xilligii ugu fiicnaad noo ku soo beegmay, horta sagal waxaad isoo wadiidba xilligii ugu wanaagsanayd ayaan ku soo beegmay doorashadii oo halqigii ilaahay iskugu yimiday. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin adduunkaan idin jecelahay, saad noo jeceshay, ilaahaydin karaameeyo. Inanba waxuu soo qoray habrarihii antifiyada muxuu yidhi dabalcayda baa naga daysin, muxuu yidhi wuxuu yidhi iska daawo haska caytame habrarihii antifiyada uga soo qaxnay ayaa halka life igu soo galay miyuu yidhi ayaa halka rageetamay mid buu yidhi kowdhe de war godkaaga lagugu soo gelaya. Inan ba eglanay maalin waxa dhacday mataqaanaa, suuqigaga hor yimid markaa sawiga gashaday wuxuu igu yidhi waa tan tiyareedan khaatiyanka ka taagnayn gurigayaga uu nagu soo qaraaci jirta ilaahayba yaabii kana waxaan sidi walaalay maba socod badnid be waayo dadkanaad ku qarqaracday na walaal maxaan ammaan kaaga laanay he walaal mar alla markaas nidhaahno gurigiiniba tago oo nafisa ayaanu ammaan kaa laano halkaasu mad nooga soo dhex naglaynasa mana sidi talo waayo walaal dadkan markaasaan walaal maxaan sameeyey goormaan gurigiina idin ku yimid naa habeen walba waa dhex taaganta gurigayga waxaa laga habeen walba gurigayga waa dhex taaganta waxaa laga siiya sheeg wakiilaha yaabii keenay show wuxuu sheegayaa facebook dee maya muraayatan tv ga aynu ku hadlayno ilaa guri ku rabiyo guri aan ku rabin bood ka dhex lag nagleeday maaha wallahi guriga xataa adduunka ku neceb adduunka ku necebad kasoo dhex nag nagleeday waa radio i dhageyso ama hay dhageyso noqo sabab moogtay marka aad baan idin salaamaynaa saaxib wiilkan wuxuu yaa bismillaahi waxyaabo waxaan ku wuri Rebintulan aad baan u jecelnahay. Rebintulan aan ku hadlay afka bidlamay wallahi dawladda waan jecelnahay hadda u socdaaba aynu u socnaa soomaa. Markii la bilaabay bilaan la saasayban taariikhdu ku beeganto. Bintulan aad baan u salaaminaa. Bintulan, Jubbaland. Kulli. Hadda annaga xa Muqdishaan u soconaa, maxay haytoy dhowr casho kadib Muqdishaan annagi sagal u soconaa oo aan maxay tahay shaqooyin kasoo qabanayna magaalada Muqdisho. Reer Muqdishaha sagalay halkaas maalin walbana maasajada adduunyada hadda adii soo socdaaba aan ku yidhi oo aan idiin soo soconaaye si diyaar garooba asxaabta reer Hargeysa sagalay de horta lifekan iyo Facebook waa horta dhalinyarada Hargeysa iglanay iga waran eed codadkooda xalay aragtay eed hoteelka ku aragtay ee codadka macaan leh ee soo dhaweynta quruxda badan leh ka sheekee bal. Horta waxaan anigu sidaydaba waxaan iska jeclahay waxyaaba fanka la yiraahdo aad baan u jeclahay anigu haddii la yiraahdo siyaasigii adduunka ugu qaalsanayba halkan taagna waa ogtahay inaan is arkin haye weligii qof siyaasi xataa ma wareysan ma soo horfadhiisan waxaan jeclahay waxyaabaha yaryar ma garanaysaa qosol qosolka iyo waxa hawlahaas haye xalay toolena waxaan tagnay meesha aynu tagnay samartayn baan tagnay adduunyadii dhallinyaradii wada joogtay mala waxaan isragnay adigu 30 dhallinyaro amaan meel ka wada cashaynay 30kii dhallinyarada aan fanaanahayn ba kuma jirin galmudugna ku daray buu inaan halkaasi ka yidhi ayaa galmudug galmudug see loogu darin
مقل مدقبة وحن كل ولي بيجي لنا يدانو على هذا حتى وان صار كي ممكن كنا والله ما هاي كبل والله هذا واد الحق دارتي على بالله هذا صار بالله أركي وحن صار أركي مال اللي راح ذو إن قدين لبان صار أركي إن مال فر بدل ما صار أركي قال كعيا صار أركي إن الله مسلا على محمد قلت لكم صار أركي قلت لكم سنة نصار أركي حتى أنا بين شيء جين نوحهم نصار أركم بوساسو قلت لكم تكتي كود سنة نتجن ما قالتي قلت لكم شرط مشاركتي سو اركي عندها كسو قاده انا ما ادري مود ساي والله لو قود لا غير السلسله دي نا وان سو اركي سو قال واد دادي ما مسوى تكتم ايش اي بابي تجي تجي ما شاء الله هرت سقم يقفي عندهم محمر بي 18 تكتي ومير انا سومر المترتو وتشبوتي وتشبوتي وتشكتي ومير بي تكتي وحي هذا وحي هذا ام كسمايو كسمايو عدي أنا توبي واس لارغني أنا تبوت واس لارغني توبي ماشاء أتركك إيجي قادي لكن هو مقالة دي مقدشو سما إيه كونفورتا صورنا نادري ده هولا على وين تصبرتا تلك صبرتا أفك صبرتا دتك صبرتا عنت هذا صبرتا وحول بصبرتا وش إيش عنت ذي بنا عجلي سبليش عنو يستمانتي عنت ذي بنا عجلي سبندسكا آه اسمه ده اسمها تبنا عجشة تبنا عجشة وقت تبنا عاكلي عجشة ترى وحمر لقيها له وحلي رضا أضاف نوشي يا جيبي دنقلو أوه دنقلو وعنت ذا كي يا بدين عصد ديكو فرستي يا دنقلو سلام عندك هاسم بيجلي ساول يا شوهر ما تكتب شوهر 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 ما تيجي والله لكن هو مقال أنت على هاي أتوقع وأنت قدور ناشا أنا أقول لكن إقلا نوح الربا ميلها الصومالي عقر ديكا تو أردن إنا ريكورد صحيحون تقو كل قد كودة وصوة دحرة ونوة دتقو شوهر إيو ولي بقى إن سدوا كله بيدا بتشنا يا مارك وتشنا دي إيو هدي لك عايز شيء كي أدوية تقارب خد ردي إيو أدوية دي هرت ماشة وأبوك بس نفقي سنة لها وحلي واجي هر بريه هر ما تقال عين أنا نقول دلنا إجلناي قف كسكوي ربوق وحلو قري شريبة لين بيدا بتشنا ما يقف كسكوي ربوق استرس كقبتو حلو قري شريب بورت على هذا طرح عن لباح وابورها وقروح بدرس مالنا قف كنا فقد درضو كل عذنا بيدا بقية بلدويني مالها سلو قري شريب ما قرأت ودخاتير تجين شرنسي عنتظا نفقد لا حتى كني لو ما قري شريب بقول لي خضار تاسون بعد جيدها ووين موسكية الدنيا دي وحاسة كبحان ونبص على الله هوسكية مثلا لو كافيتامين ديجي وكافيتامين سي وكافيتامين ايجي مركا هالكا سلو قري شريب مركا دي محالي نقري نقا ما ينقا دي بحالي نقري يا بيدا بيه بلدويني أنا سيب أنا قرطة حاجة لقرية بيدوية بلدوين إيه إن بيدوية بلدوين وأنا بتعدي هرتة أنا كم تقعنا نفقد هذا بريان حقا نفقدي ومحيط أدنى واتندي نفقد الدروشين كاف قصدين أنا كان هاد بريان حقا ولا ما كان نفقدي بحقا أنا لفت كل درو كل مدوك كل مدوك هذا سكون في بيدا واجع ورواي واي دوا صحابته وفربدنتي ولا على القرآن الذي هدا أركونا هلا جم حمالنا ولا قرال كينا وان اركينا لكن ولا لو في ربدي اصحابته لكن هنا نقف ما نبليس نو صبر نو دلقاته وحا ميش او سو غلبي وا ايدينك سيدي سيديدبا رالي جلينتا ها والله او بدر رالي دبر رالي جلي سماها ها رالي جلينتا او بدي ما هو رالي او اسكر رالي جلس ما هادين هور فدينا او انه الا غبلودو تيرينينو او انه ده هلكن لين معلا يعني سغمينا سو فريسان ايغا درتودو سو فريسان ساسا بن كو رالي جلسين هاي كودة بل هل هي ساعم كو شرفنا إيسو قبو هاس ها إيسو قبو نبال إغلانا ما يو وحي كتعين هندوتكو تا أفكا لو قدفتا ما يو أفكو قدفتي مو قدفتا ها هي تو يرير أفكو ميدك قدفتا دي إغلانا وين بدو حالي سوي دي إغلانا تي هستي تعاشا هستي كهشا هستي بي كهشا هستي تعاشا هاي بل هدي أدو شكتو واتا سوك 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 سرع لي هذا حسن تي على هاي بانو قد فتا ها حد ما قد فتا مسي دم يا ام خو قد فو حتى حل ما قد فنا ما بلغ بده بحسن يا قد وخصن بول ما يا بل هي وحنا قد دميننا يا دم حد ادو وحن اسغو كش ولال سوق سوق سوا كني ده حتى تاوني فرحه لا غفله واحد بطل نسكو قلينا دي ولال خالي هذا قعنت انا قد دعيسه لا أذ والجعنة والله كوير دعيسة أنا جماعة علدو يا محيكو دعيسة هذه وفريه لقافلة يا
وهجاك سي ولا بلها وحنت كوري دور طوال ما انت تدري بقى هي مجال تدري بقى اجلس وكل ما فانتي كوده حوغا دوري قبو باه ترى مقتح ان ير او واحد ترى قبو دختر ده قادر تعقول انت قناه مركا انت تقول واس بعدين ها ان ير او واحد ترى الشيخ ما تكتب له بديق لان بلدت كان ورايسها يا مشي مرايد تبقى كان من قناه اكو اخريه او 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 تورسي امال ما شاء الله تكاو اخرنا سمعها محليل محليل way way iglan aan ogu dhufay asbal ugu dhidde maana soodaanta keenay iglan maana taageerayaashan ka baxaleeyay inta ku daa okay haas ugu dhufay bal hal hees oo adduunka ugu jecshay habeenkan caaw hal hees ah qosol yar mugu horeysiya afko in qosol bay moodo pessoal ugu dhufay ay awoy awoy maluuqan baad ku soo hadlaysaa maalin walba awoy luuq halkan waxa fadhida awo mustafa keeko ayaa fadhida marka maxay haytoy luuqan bay ka soo aashaa dad xagga dambe ka salaam samayaa bal waye salaam salaam waye xagga dambe salaam iska salaam bal waye abban ni salaam ya asxaab qaliga haykeegi ha abada upload waxa ku wariyay ka dhageystaada iyadu shaqo kuma leh iyadu maxay haytay iyadu cod maxay haytay in snap shaqo kuma leh oo facebook xataa ma laha gabadhaasi halkaas waxaan ku wariyay telefoonada dhaqankii waxay sa dadkii hore dadkii asligii hore samaha bay haystaa suk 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 kunti